kulanti wacan oo wanaagsan daawadayal halkaoo muuqaalka t v waaad kusoo dhawaataa barnami sureedkeenna qodobada barnaamijkeena inu ku eegi doono waxaa qayb ka ah abiy axmed oo si kulu ula hadlay tigreega dalal badan uu maraykanka ku jiray iyou digay warbixinadii ugu dambeeyay saaxibayaal maxaa xilligan kusoo beegay inuu u safra deegaano waqooyi iyo kuwo bari oo ku yaallo wadanka etoobiya xogihii ugu dambeeya ee safarka abiy axmed muxuu ku saleysan yahay waanu idiin heynaa saaxibayaal qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena intiisa badan ku gorfeen doonaa abi axmed cali ra-iul wasaaraha wadanka itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka aamusnaa xaaladda itoobiya isagao uu keliya isha ka daawanayay waxa dhacaya iyey sidai waxyihiin laakiin hadda waxa uu ka hadlay xaalada itoobiya waxaana uu leeyahay itoobiya cidna uma aabayeeli doonto cid walbaa oo kusoo duusha ama xitaa qorsheysa dhibaatadeeda oo iska dhici doonta abii axmed waxauu yihi dagaal walba oona lagu soo qaaday waa uu dhammaaday waxaana uu ku dhammaaday fashil inaguna waanu iska difaacnay isagooo dalaal badan oo mareykanka ku jiro hanjabaad u diraya ayuu yidhi itoobiya waa la tijaabin karaa balse lagama adkaan karo weligeed iyo sidoo kale wakti walba oo aada ku bixisiya qarash walba etoobiya waa itoobiya ayuu yidhi abiyaax ma cali xaalada itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeya iska degnayd inkastoo wada hadalada itoobiya ay wada gaaraen dhinacyada isku haya ee xukuumadda iyo sidoo kale tigree aysa ilaa iminka si toosa u dhaqangelin tigre waxa ay ku sugan tahay gobolkooda waxaana inta badan ay isaga baxeen furmihii dagaalka iyo goobihi a ku sugnaa balse sheekadu halkaas waa ay ka duwan tahay oo waxay adda mareysaa in xaaladu ay magaarto meeshii ugu adkeed dhinacyadu waxay dalbanayaan in ay helaan kalsooni muuqato oo ay wadahadal ku imaan karaan ama miiska wadahadalka ay ku tegi karaan sidoo kale waxay dalbanayaan inay helaan safaro iyo sidoo kale waxyaabo muhiim ah oo ay qaramada midoobay ee madaxda saraakiisha caalamiga ay kula kulmi karaan raisal wasaaraha etoobiya ayaa waxa uu gaaray shalay magaalada hawaasa halkaas uu ka dhacyo kulan ballaaran oo ay si hufan usoo qabanqaabiyeen xubnihiisa ee isaga taageersan laakiin tagreegu waxay leeyihiin abiiwili waxa wadaa shirqool iyo sidoo kale inuusan u aabayeelin bulshada waxaana wedila-aan uu kula dhaqmaya tagreega maadaama heshiiskeen wada gaarnay ilaa iminka xitaa qodobo ka mida uusan isagu isku qasbin haddii gobolku ay dhibaatadan sii haysato waxay qaadan doonaan sidaay sheegeen tallaabooyin dheeraada oo ay isaga difaacayaan cid walba oo iyagu kusoo xadgudubta ama xitaa qorshaysa in dhibaato loo geysto taas waxay meesha ka saareysaa wax walba oo ka jira etoobiya iyo sidoo kale in dhibaatadu la wada qaybsado tigreena waxay hadda dhexlayaan wixii ay beerteen maadaama iyagu ay isdhiibeen oo ay wadahadal ogolaadeen haddiise wadahadalku aysan ogolaa lahayn xaalku wuxu aha lahaa mid aad u fiican oo ay difaac ugu jiri karaan cid walba oo iyagu soo weerarta ama xitaa iyagu uhanjabto taasna waxa ay qayb ka noqon lahayd dhibaatooyinka ugu baahsan ee ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha wadanka etoobiya gaar ahaan gobolka trega haddii wararka kale ee soomaalida aan usoo laabano golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta waxa yeesheen kulan waxaanay ansixiyeen waa hindisa sharciyadyo muhiim <muchos> ah oo ay dowladu ku shaqeyn doonto xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa maanta kulankoodii todobaadlaha ah ku yeeshay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana shir gudoominayay xamse cabdi barro oo ah wasiirka koowaad ee xukuumada federaalk soomaaliya golaha ayaa si aqlabiyad la u ansixiyay laba ajende oo hindisa sharciyaad oo muhiima kuwaasi oo kale ah hindisa sharciyaedka cunaqabateynta maaliyadeed iyo cayiman iyo hindisa maaliyeedka ey kheyraadka dhulka hoostiisa oo ay soo diyaarisay wasaarada maaliyada hinti sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman ayaa muhiim u ah dagaalka lagula jira al-shabaab ee adag ee haatan ee sii gaaraya gobolada dalka soomaaliya waxaas si gaara loogu dhaqaaqayaa ama loogu qaadaya dadka lagu tuhmay inay maalgeliyaan akixisada al-shabaab in la xiyiro hintidooda iyo sidoo kale dhammaan dhaqaalahooda hintsa maaliyadeedka ee kharaadka dhulka hoostiisa ayaa waxaa maamuli doono nidaamka maaliyadeed ee qodista kharaadka dhulka hoostiisa taas oo ay soo saaristiisu lagu qeexay sharciga <sumary> <sumary> batroolka <sumary> oo tirsigiisu yahay sharci namber sagaaliy tobanaad ee xeerka qodista macdanta ee tirsigiisu yahay namber toddobo oo soo baxay sagaalkii januari kun sagaal boqol afar iyo sideetankii wasaaradda maaliyadda labada xeer horkeentay golaha ayaa ka mahadcelisay meelmarintayda sharciyeedkan iyo sidoo kale qodobad ay ansixiyeen golaha wasiirada oo ay aada uga mahadceliyeen iyadoo lasii marsiin doono baarlamaanka soomaaliya sidoo kale wasaarada ayaa waxa ay sheegtay in labada sharci ay muhiim u yihiin dhaqaalaha dalka hanaanka maamulka maaliyadda iyo barnaamijka dinacfinta soomaaliya dowladda soomaaliya oo haatan dagaal ada kula jirta al-shabaab ayaa horey u shaacisay in ay beegsan doonto ilaha dhaqaale ee kooxda si loo cuuryaamiyo kooxda dhaqaaqooda loola socdo islamarkaana ay u waayaan dhaqaalihii ay heli jireen taasna waxay caddeyneysaa in dhaqaalaha ugu badan ee al-shabaab ay ka helaan ganacsatada iyo dadka lacagtaleh ee soomaalida waxaana hadda ay sheegto dowlada federaalk soomaaliya inay wado qorshihii ay ku curaami lahayd in al-shabaab dhaqaaleay helaan ama wax la siiyo dowlada soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday dagaalka hina al-shabaab oo looga qaadayo mid risaas la ysku ridayo mid dhanka maaliyada iyo sidoo kale mid dhanka warfaafinta dhammaantoodna waxay u muuqdaan mid ay dowlada soomaaliya xoogga saartay oo ay al-shabaab kaga guuleysatay dhanka kale wararka laga helaya gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya ayaa kusoo waramaya in halkaasi maanta uu dagaal xoogan uu ka dhacay kaasoo u dhexeeya kooxda al-shabaab dagaalyaana ka tirsan ciidamada xooga e kuwa macwiisladoo is garabsanaya waxaana uu ka dhacay koonfurta ama dhanka koonfureed ee magaalada beledweyn ee xarunta gobolka hiiraan dagaalka waxau ahaa mid culus waxaana uu ka socday ku dhawaad laba saacadood oo xiriira halkaasi sidaaynoo sheegeen dadka deegaanka werarka waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu yimi uun kadib markiia al-shabaab weerar dhow jiha ah ay ku qaadeen deegaanka beerxaano oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda kuwaasi oo dagaal adag kula jira al-shabaab intaasi kadib waxaa xigay dagaal foolkafora u dhaxeeyay a-shabaab oo weerarka soo qaaday ciidamada deegaanka oo halkaasi ku sugnaa waxaana ay isgaarsiiyeen khasaaro aanu si toosa loo cayimi karin saraakiil u hadasha macawisleda ayaa waxay ishaaciyeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid dhanka al-shabaab haatana xaaladdu ay tahay mid aada u degan dhanka kale ee macada ilaa iminka inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas iyo weeraradii ka horreeyey ee halkaasi ka dhacay al-shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha ku qaada salligyada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawusleyda ah kuwaas oo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ku sugan gobolka hiiraan ayaa ka mid ah gobollada uu haatan ka socdo gulufka ka dhanka ah al-shabaabkaas oo deegaano badan looga qabsaday kooxda waxaana hadda ay u muuqdaan in awooddooda iy sii daciifeyso dagaalada ugu badan waxay ka dhaceen gobolka hiiraan sidoo kale gobolka shabeelaha dhexe waxaana laysku yihahd hirshabeel labada gobol taas oo al-shabaab loogu geystay jabkii ugu xoogana si la mid ah deegaano ka tirsan galmudug oo ay galgaduud kamid tahay ayaa jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha al-shabaab inkastoo hadda aysan awoodin in ay qabsadaan dhul hor leh oo ay weeraro gaadmo ah iyo sidoo kale dagaallo aanu toos ahayn ay la gelayaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya taasna waxay caddeynaysaa oo ay qeexaysaa in al-shabaab awoodooda markan ay dhuulka gashay oo aysan awood ballaaran oo ay ku dagaalamaan aysan markan haysan waana arrinta ugu weyney hadda ayay ku qeexayaan siyaasiyiinta in ay weeqantay awooddii ay lahaayeen dagaalamayaasha al-shabaab ciidamada dowladda soomaaliya ayaa si raxan raxan ah waxay ula wareegayaan deegaanada al-shabaab ay ka saareen iyagoo gacankuneynta amniga ay ku wareejinayaan ciidamada deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano oo ah ciidamo qaab qabaa-il u abaabulan oo dadka deegaanku ay leeyihiin waxaana dowladda federaalk soomaaliya ay tahay maalgeliyaasha rasmiga ah ee dadka deegaanka gudaan saxabye halkaas ayaanu kusoo gabogabeynaa barnaamij ureedkeena tan iyo qeybta kale intaynu ku kulmi doono abahda barnaamijkooda leh nabadgelyo